وزير كحجانك وزارة دور فافنت حكومة الصومالية عبد الرحمن يوسف العدالة هي أوحى وشيقي إن الشباب أي كدن بيان دقال لدى ودحي بلاها ولا لها أي الصومالية دي سلمر كان كسو عصبون هذي قيبا كم إذا قبل لدى كوفورتا يبرتمها الصومالية وحاونا الشيقي إن أبابولك علادة أي كدح أبابوليان أددك الصومالية أي تايمي دي كقل ليهين إن بلاها غاركود إن كغيب قلين كعضون كالشباب لوغا سيفاين يقودهان قبل هذا الدلك سيدا هذا الكاود غي وزير كحيغانك وزارة دور فافينتا هي بلشدة الصومالية دي وحا أوغوب أخي إن كفو قادان دقال لدى أي هورونا يان الشباب إسلامر كان أي أمي دوبان دقال كقود إيه دولد هي داتك ديغان كو أي قرشيين إن قودهان ديغان نظا قعانت دولد كمقان لغو حرايو شباب مدوين كده بمركة علاس كبادنا يدريمين waxay bilaabeen in ay qabaailka Soomaaliyeed si dadban isugu dhuftaan waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee qabaailka ay dagaalamay halkan afriin uga dirno oo ah in badan oo idin kamida idinkoon ogeyn ayaa al-shabaab idin isticmaalayaan waxaan haynaa oo cadeymayda la hayaa oo qaar kood hay'adaha sharciigu ay daba socdaan iyo hay'adaha amaanku dad al-shabaab ay lacag ku siiyeen in ay qabaail isku dhuftaan oo qaar kood shaqadaas fuliyeen goobaha inta badan hadda qabiilada la isku dhuftana waa goobaha culaysku ka jiro oo al-shabaab ay qabaailka Soomaaliyeed kula dagaalamayaan ama iska abaabulayaan waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ka digtoonaada al-shabaab noocyada iyo midabyada ay isticmaalaan waa tiro badan yihiin kuwa hadlaya ee raba dadka mujaahidiinta ee naftooda difaacanaya ee ceeshay ku noolaayeen biyihii inay cabaan loo diiday la rabo oonka in loo dilo ninka amba qofka raba inuu dhaleeceeyo waa qof fariin al-shabaab wada ha ku qatalmina qofka iyada oo dadka Soomaaliyeed shabaab cirdigoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii weerar ku yihiin gadaalkood inta furinta ka fura labada qabiil isku dhufanaya waa qof adeeg al-shabaab wada ha ku sirmina waxaasoo dhan ujeedadooda waa in dadka laga leexiyo dareenka waa in al-shabaab culayska iska dejiyaan al-shabaab waxaan leenahay waqtigaasi waa gudbi waxaa ku soo gabangabaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee horjoogayaasha al-shabaab ay qaldeen maantay waxaan leeyahay waagii waa beriyey haddaad caqli qabtaan oo aad fiyoodihiin oo aad fakaraysaan al-shabaab inay inta qabaailka Soomaaliyeed jebiyaan oo dowladda Soomaaliyeed jebiyaan oo adduunyada jebiyaan meeshaan inaanay ka talinayn waa ogtihiin arrin dhacda si beya Muqdisho.